gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee soonsaf mudan ee Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland waxaana ugu baaqay in ay doortaan cidda ku habboon inay fadhiistaan kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee wax u qaban karta shacabka Soomaaliland sidoo kalena ay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyeyaasha si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga runtii ugu horreyn waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa oo aan uga mahadcelinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka qorshe hawleedka wanaagsan ee ay soo bandhigeen muddada bilyo barka ay haddii la yiraahdo ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Soomaaliland sidaa daraaddeed haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland waxaanu ka qayb ka nahay stakeholderska ama danayaasha doorashooyinka qaranka oo soonsaf ay ka shaqeynaysay tan iyo 2010-kii waanu ka shaqeynay doorashooyinka annagoo guud ahaan ka shaqeynaa arrimaha dimuqraasiyeeshanka haddana waxaanu qayb libaxa ka qaadanaa arrimaha doorashooyinka sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo maadaama diiwaangelintii bilaabmayso inaanu sidii caadad ahayd ay soonsaf qayb libaxa ka qaadan doonto doorkan waxaanu dabooli doonaa in ku dhow 5-6 ilaa 7 inaanu gaadhno goobaha lagu diiwaangelinayo codbixiyeyaasha doorashooyinka qaranka ee nagu soo wajahay haddii ilaahay 2020-ka labada doorashooyinka saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu gaadhno ilaa 800 goobood oo waxaa ka warqabtaan inay goobaha diiwaangelintu ay noqonayaan 1200 iyo saaid marka annagu soo safahaan waxaanu ka fargarayn doonaa ilaa 800 goobood inaanu gaarsiino goob joogayaasha maxalliga ah oo sidaa ka warqabtaan marka ay doorasho dhacayso waxaa la keenaa 2 goob joogi mid waa mid international oo caalamiya oo ay hay-adaha jamacadaha qaranka dhexdiisa ay keento iyo mid maxalliya oo ay soonsaf keento marka goob joogayaasha maxalliga ay waxay ka dawan yihiin ama ay observerayn doonaan ama ay dhayndhayn doonaan siday u socoto habsami socodka diiwaangelinta doorashooyinku runtii waxay jeegarayn doonaan waxay ku shaqayn doonaan guideline ay soonsaf siin doonto in la eego in qofka goobta jooga aan lagu tacadiin oo qofkii goobtii diiwaangelinta uu si fiican u habsami leh uu haddii laba ku roon yahay uu u qaato muxuu ahaa diiwaangelintii qodobka labaad waxa weeyaan in la hubiyo dadka isdiiwaangelinaya ma yihiin dad buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta codbixiyaha oo inaan sidii berigii hore dhacday la sheegayay inaanay dhicin in qofkii isaga oo aan eligible ku ahayn ama aan muxuu ahaa buuxinay shuruudii in la diiwaangeliyo marka in qofkii buuxiyey shuruudahaasi haddii laba ku roon yahay inuu gala diiwaanka oo uu magaranaysay isdiiwaangeliyo marka ilaa 800 goobood ayaa warbixinta aanu ka soo qaadi doonaa by the time warbixinta aynu soo qaadana waxaanu samayn doonaa report ku saabsan sidii haddii laba ku roonyay ay diiwaangelintaasi u dhacday reportkana waxaanu la wadaagaynaa beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa xisbiyada qaranka waxaanu la wadaagaynaa dhammaan daneeyayaasha muxuu ahaa doorashooyinka marka fariinta aan maanta doonayo inaan halkan uga faa'iidaystan ka dira waxa weeye maadaama maanta ay bulshada Soomaaliland muxuu ahaa doorashooyinkii ay taagan yihiin golayaasha deegaanka iyo kii baarlamaanku in badan aynu ka warqabno in bulshadeenu ay ka cabato golayaasha deegaanka ee lasoo doorto ama mid deegaan ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto waxaa in badan dhagaheena ka badata inay yidhaahdaan golihii muxuu ahaa deegaanku waxba uu qaban waayey ama golihii baarlamaanku waxba uu qaban waayey maanta waxay gacantii dib ugu soo noqotay masiirkii ummaddii lahayd dib ugu soo noqotay qof kasta oo reer Soomaaliland oo gaaray muxuu ahaa heerkii uu cod ku bixin lahaa waxaanu faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan islamar ahaantaana ay doorashada ka qayb qaataan si aynu u helo dadkii masiirkan iyo mustaqbalka ummadda meel dhigi lahaa anu waxaan qabaa haddii lasoo doorto golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan oo wanaagsan macnaheedu waxa weeyaan horumarkii Soomaaliland waxaa la dhigay meel u qaranta xariirka wasaaradda telefishinka star hargeysa